dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan maanta waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda waxaan leeyahay kullo caam waanti bikhayr ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasheena soo samaynay inay ilaah subxaana wa tacaala inaga aqbalo bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina wanabiyina maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam bacda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat dhammaan shacabka islaamka meel kastuu joogo waxaan leenahay ciid mubaarak hambaliyo hambaliyo waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed shacabka degan sool sanaag iyo cayn puntland dhammaan iyo saaxiibadeeda qaaliga ah ee reer cadaad waxaan leeyahay hambaliyo qaaliya baa idin soo diraya aad iyo aad baad mahadsantiin anoo jeclaa maanta inaan ku iido laascaanood oo jeclaa inaan ku iido haddana ma isii surto gelin insha allah laakiin waxaan jeclahay ciidda arafo kor cidda arafo fogtahay isbuucyadan soo socda inaan tago oo laascaanood aan soo booqday rajaynayaa laascoona ay xorowdo ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida bashbasha iyo barwaaqo dadka bukan ee noogu caafiyo kuwa maxjeelalka ku jiran ee noogu soo daayo aan kale ilaahay weydiisanaynaa dadka sool iyo sanaag iyo cayn degan inay xoriyad ku iidaan sanadkan sanadkiisa oo culayska u gaar kara ay ka dulqaado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bilkhayr taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal telefishinka caalamiga star tv magaalada buu hoodle